واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وهاي واحد اش يسد حويل انا واغلب بني ضان وحفظ بني من واويل كي وينا من واويل دحا من واويل يرى سد حدو ذي الرأي رأي يشي هؤلاء مركي حوغا وقت اي سوق قارتي اي استري بالمتكا كوغران ورير كي سياسة قبال لنو لان كرت بالفيري واي امتحامت امتحان اي كاقادي ايغو انا دريساني ويل كي وينا رير كي سي اي همين اسوهين او اتبو ايضا مرتوى انتي مرتي دوا هاي غوغل او دغان سرير او دغان قلي دجي وا سو دوي ايدو عقلي غودا ميزاميس ايي بي سو قادتاي هبينكي waxay ku shubatay sanitay yawdi zoojka oo qabay wiilkeeda gabadho qabay u soo gashay oo u keentay subaxii qaxwada cabi lahayd ayay waxay ku tiri gabadheedii arina dhacay ariga dhacay waa maxay waxa dadku waa weyn arima qabsadoon ka hada ma cishan karaan marka imaanta waqtigaar kala gaara hada arinkii ay qabsaday gogoshiyaa ku kaad xanaaq cirkaas ka soo jirtay gabadha wiilkeeda qabay uga ah laga yiri maayay tir waxa ay dhaq hooyadi cajuusada dhaq kaayadaadii quruq kaada nadiif hooyadi waa ay qabataa iyo tiri waa hagaajisa gurigii waa dhaq marka horena kaadi maahayna waa imtixaamis markay ogaatay marxaladdeeda wiilkeena oo arinkaa ku qanacsan yahay ulir hooyada dharkii naga haleysay gogoshiya ku kaadisa hooyada xalay gogoshiya ku kaadisa dharkii waa naga qaribtay oo wiilka ku qanacsan yahay habartii la yiraa dharkii dhaq lana canaanto boorsadeedii ka xiratay ayir waa mahadsantiina tiri maalinkii dambe ka tagtay wiil dhexay u tagtay sidii oo kale la seexseexatay biyihii gogoshii ku shubtay sidii oo kale u waranta waxay tiri haddii arin cajuusaa haysto baradii iyo gogoshii waa ku kaadi tii kalaab ka darnaato alaabtii dhulka tagu tuurtay buuq iyo kayridii qaylo ka darasiisa wiilkii waa agtaagan yahay waa ku qanacsan yahay waxa la oranayo hooyada iskaga tagta kii saddexaad uu yaraan ka hayo tagta intaa waxay fiirinaysaa maadaama waqti ay tahay yaala noolaan doontaa wiilkii saddexaad oo yaraanka ahaa iyo xaaskiisii markay u tagtay oo dhowr ay la joogtay ayay gogoshii ku kaadisay sidii oo kale qaabkii oo kale suusay gabadhiyaa u soo gashay waxay tiri hooyo haddii cajuusaan ahay qof weynaan ahay dexaara dadka waaweyn qabsataa ay qabsatayo kaadii waa cisho waayo gogoshaa ku kaadi waxay tiri hooyo dhib ma lahan imise anagu yar dhabtiina ku kaadinay tiri fiir gabadhaas xigmad yaa anagu yar wanaxnu siqaar yaa kam tabawalnaa fii thiyaabukum yaa anagoo yarar imisaa maarta dharkiina ku kaadinay oo aad dalabta nagu soo qaadeen oo aad saxarada naga dhaqday oo aad kaadida naga dhaqday waajib na saaran weeye tina kaadiina dhaqno maanta inta niyadu dhistay quraacdii siisay oo shaaxi siisay dharkiina ka dhintay u dhaqday oodha hooyadii markaasay ogaatay baaryadii ay rabtay inay hesho iyo baarigii ay rabtay ilmihii oo kala soconaa hantiya ilaahay siiye barwaaqa ilaahay siiye nicmo ilaahay siiye hooyada ayadoo gabadhaas rabta inay abaal mariso inay ogaatana diidan ayay tiri hadiyad ayaa la ii soo diray maalaa la igu soo diray hadiyaa la iga rabaa hadiyadda qofka loo rabana maqaskiisa adoo kala wey sida la ii sheegay dhirarka iyo joogi iyo waxoo dhan marka suuq inaad ii raacdaan rabaa alaabtaas aan kugu soo jimeeyey aan diri rabo
gabadhii waa yahay tiri baariyadda ahayd waa raacday suuqiiyo geysay dahabkii ugu qiimaha badnaa ayay ku jibaysay u gadday jijimo kuwii ugu quruxda badnaa dhegandhego katiin wax walba waa hagaajisay markay ku cabirtay tiri waa sax hadiyaddii alaabteeda ku shubatay waxay tiri gabar kula dhir eg kula miisaan ah ayaa alaabtaan loo rabaa dir rabaa dadaa ii soo alaabtii boorsadeeda ku soo xiratay wiilashii iskugu yeertay iyo xaasaskooda iyo wixii oo dhan qisadii uga sheekaysay iyo mid walba waxay kala kulantay midkii weynaa iyo curadkaa iyo xaaskiisa kii ku xigay iyo xaaskiisa iyo yaraankii iyo xaaskiisa booskii istaagay waxay tiri hadda waa aqaani tiri maadaamaan waayeel ahay ciddaan la noolaanay taasaanan ogaanay tiri hadiyaddaana gabadhaan abaalmaraha u siiyo yiri waa iga mudanta hal jazaau lixsaan ila lixsaan taana waxaan u sii dheer ta aakhire ay leeyihiin oo ilaahay u ballanqaa qofka waaridkii ka ducaystaa waa liibaan asbaabaha jannada lagu helana waxaa ka mid a waaridka oo loo asxaansu اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها جلها ودقها عظيمها ودقيقها يا رب العالمين كهوما قصبايو إنا تفافسو بلسي الله درتي كفافي